madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta su'aalo weydiisay ayaa waxa uu ka hadlay ashir uu dhawaan ku dhawaaqay Boqor Buur Madow isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu riyay beelaha Soomaaliland wax shiri kara beel war oo Soomaaliland wax shiri kara waraaq bay ka talisaa waxaan su'aal ka talisaa la beelood saddex beelood beelaha shiraya xurbe u yihiin suldaankuna waa suldaan reer caalamti reerkiisa cid doono la shiri kara mabda'i doona bay qaadan kara madaxweynaha mucaarad ku noqon karaan maxaa wax xurbi iyo wax tala magalay laakiin Buur Madow iyo inta garta wax laga rabaa nabada gobolka sare gaar ahaan ceela fuu xam badan baa jirta suldaan iyo boqor maaha kiina badgalay darada lagu xanto kiila ilaahay isaga fidmada wada maaha dadku suldaanka u yahay laba sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokay isna telefoon buu wada waxa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo gacan ku dhiglaha soo qabto nabada horseedka madaxweynaha oo wax lagu weydiiyay siyaasiinta xiran ayaa waxa uu kaga jawaabay xarig siyaasi ma aha xarigi dambiilaha badan ayaa dambiilahana waa la xidhayaa ninkii dambi galaha oran waa siyaasiga dambi geli kara dhakhtarka geli kara adigoo wariyaha geli kara baamiska geli kara dambiila waa la qabanayaa si dalka hore u socdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo wax laga weydiiyay xilligii uu mucaaradka ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliland marxuun Xaaji Ibraahim Ciigaal kaasi oo ku eedeeyay inuu xubnaha ugu sarsareeyay ee xukuumadiisa ay waqtigaasi hayeen mas'uuliyiin beeshiisa ka mid ahay madaxweynaha arintaasi ka jawaabaya ayaa waxa wari waxaan ka xusataa waa runtaa dad ku aadaadi Maxamed Xaaji Ciigaal wasiirka daaxiliga ah bariga ma laha nuban waa lagu sheekay aad u baa joogina waa runtaa maxaa u tahay jiraanta intaa waa ku calaantay waxaan ugu calaantay waxaad qalad u maalintaa joogay baan ka qabanayay khaladkaas waxaa markii ay salaadiintii faraha badee Soomaaliland ku shireen guriga Suudaan Bareer ka rabay oo dad aqal xumeey intay u tiriyeen la yiri ciidanka oo warar taangiyay la soo raqaajiyay taangiga ninkii tagay baa haa qoladii wata kor waa waxa ay socotaan meen walaal maxamedna intaan ugu tagay hal gurigiisa ayaan intaa ayan ka badana koodmiyaan ka yar waayo waxaan ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa maanta adigu mucid baa wareeradiga qabanaysa waxaad ii sheegaysaa maanta mucid aan weerarayo oo salaadiina ama baa cabsaro guri ku jira oo lagu qaldoon weeraraya jira maxamed ciyaar maxamed xasuul aan ninkii qaban lahaa ee wasiir daaxiligiisa ahaa ee saaxiibka lahaa ee tala ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtoon ay ka daa waan uga aqbalay waan ka daayay su'aalaha anigu ku nabad gasho tala ku maraysa xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa